halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq wacyigelin ah oo aan ugu soo jeedinayno dadweynahayaga sharafta leh ee gobolkan togdheer degmada burco, kaasoo ku saabsan xanuunkan maanta ina haysta ee COVID-19-ka oo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen inaanu COVID-kii hore ahayn uu mid cusub yahay, sida uu xulaynayo iyo sida uu faafayo labadaba. ilaahay baa subxaana wa tacaala xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka hore ilaahay baynu baryayn culimada iyo masaajidda iyo dadka maaragtay goobaha cibaadada gacanta ku hayana, culimada waxaan ka codsanaynaa manaabirtana inay ka sheegaan oo dadka ka wacyigeliyaan. ilaahay subxaana wa tacaala waa nawaasishiya ka mid tahay laga ducaystee qunuudiina masaajidada laga bilaabo in ilaahay naga qaado, waayo waa shay aada u khatara xanuunkani. Reer Burco waxaynu ognahay maanta dhimashadii xanuunkaasi inay korodhay. Waxaynu ognahay odayaasheenni reer Burco, xaafad kasta raggii odayaasha ahaa ee ilku hayeenka ahaa in ay dhinteen in badan oo ka midi raggii waaweynaa. ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. waan halkan maanta ugu dambeeyey Cabdi Saleemaan Timaan Lacageed iyo Deyr, labadaa oday baa ugu dambeeyey oo dhintay. odayaasha iyo dhallinyarada iyo intaba uu siman yihiin, haddana dadka gaarka ah ee xanuunada leh sida xiiqda oo kale, dhiigkarada, macaanada, way un sii nugul yihiin. markaa waxaan leeyahay warxanuunku waa inagu jira, odayaal badan iyo dhaliyo duqeyti badanna waa inaga laay. xaaladu xaalad la qarsan karo ma joogno. caafimaadkeenna iyo fayadhowrka degmada, guryaha, meelaha wax laga cunayo, meelaha la fadhiisto, intaaba aan ka shaqayno. dhakhaatiirta taladeeda, kuwa maaragtay inaga siinayaan warbaahinta, iyo kuwa maaragtay meelaha ay fadhiyaan dadka ugu shaqeeyaan ay inaga siinayaan, ha loo dhegan nuglaado. waayo maanta oo kale shaygan ciddii aqoon u leh baa la doonayaa in ay maaragtay tala ka bixiso oo la aqbalo. reer Burco iyo reer Togdheer, halkan waxaan baaq kama dambaysa u diray. war xanuunkii waa inagu weyn yahay, aan ka gaashaaman, aan maaragtay sidii looga hortegi lahaa. hadday face mask noqoto, hadday faradhaqi noqoto, nadaafadii guryaha la hagaajiyay hadday noqoto, annaguna wixii nagu waajib ah ilaahay subxaana wa tacaala na saaray waanu laban laabaynaa.